suuli aadin maantana intuu soo maray kaadi un had laga yaaba inuu u galo laakiin aan saxara u gelin marka waxaa leeyahay jirinta calosha ku fadhis inkastoo aysan hadalkii dhakhaatiirta ahayn bal meesha waxaa ka jira horta maxaan wada ognahay systemka o dhan ugu weyn waa caloshaada mar caloshada problem ka jirane caafimaad maysatid raaxa maysatid waxba maysatid marka wax walbo calosheena ka dhacana annagaa gacanteena ku geysana haddaan nahay dadkan soomaali nahay gacanteena ku geysana marka caqabada ugu weyn oo qofka ka cabanaya calosha inay fariisato waxaa ka mid ah waxyaabaha uu isticmaalayo waxaa laga yaaba inuusan isticmaalin waxyaaba qolofta lahayn ama waxyaaba calosh socosiyey qof walba u yaqaana calooshiisa saaxiibuu leeyahay marka waxaa laga raba adoo briiskii baastada cunaayo haddana calooshaada socosiin kartaa adoo daawo iyo waxyaala aad isticmaalin waxaa ka mid ah calosha canaha geelo kale haddii calooshaada ku socoto waa inaa isticmaashaa dad babayga isticmaalaan dad waxay isticmaalaan koostada isticmaalayaan marka waxaa muhiim ah raashiinka ay cunayaan inay ku darsadaan waxyaabahaas caloosha u socodsiinaya marka waxaa kaleeto jira markii laleeyahay qofka calooshu way fadhisaa inta badanna waa qof gacantiisa ugu geysanaya oo laga rabo inuu calooshiisa socodsiiyo marka waxaa muhiim mar walba inuu ka taxadiro qofka inuu calooshiisa socodsiiyo oo caloosha socodsiid mar walba muhiim u tahay oo waxyaaba uu cuno oo naturalkaaqaa laga rabaa doctor 4 saac qof inuu suuli u aado saxara hadduu caafimaad qabo 24 hours-ka waxaa laga rabaa laba jeer ugu yaraan hal jeer laba jeer normal waa hal jeer laba jeer laba jeer wixii ka bata waa cudur waa qofku waa xanuunsan yahay laba jeer hal jeer wixii ka yarna waa cudur marka normalka laga rabo qofku inuu maalintii saxraodo laba jeer hadii awoodi karo inkastoo qofka wax cuntaankiisa wiisa ay ku xiran tahay hal mar isnf maalintii 24 saac hadduu hal mar musqusha galo oo saxraodo waa qofka soomano kale hal mara laga rabaa dad laba jira laba isticmaalaan jiraan marka qof walba cuntaankiisa ku xiran tahay lakin waxaa laga rabaa qofka calooshiisa system ahaan inuu sameeyo laba jeer ama hal jeer inuu saxraodo haddii laba jeer ka badatana waa inuu dhakhtar la xiriira oo calooshii problemka ka jira haddii labada ka yartahayna problemka asaga haysta wuu yaqaanaa inuu xaliyo waxyaabaha vegetabliska iyo waxyaabahii caloosha usocosin inuu isticmaalo lakin mostly waa hal dadka lakin soomaalida markii ramadaanka la joogo caloosha si walba way adag tahay way ka cararaan inay socodsiiyaan si fiican waxaas leeyahay saa-id baa inta u fuuq baxdid ama calooshaada usocotaad berisoonka xajin weyn karaysa ha aniga kulama talin lahayn bulshooyinta inay isticmaalaan daawooyinka caloosha socodsiiya sababtoo ah systemkii socda ayay daawadaas wax u dhimaysaa marka waxaa loo baahan yahay inuu qofkii caloosha socodsiiyo laakiin uu isticmaalo waxyaabaha kaleeto oo naturalka oo la heli kara inuu u isticmaalo qof walbana qof haddii isaga koostada ku socona qof baa isticmaalaa babayo kaleeto yacnaa geel waxyaabaas isticmaala qof waxaa arkaysaa bi kuraa moos badan haddaan caloosha ay soconaysa ku leeyahay marka qofkaasoo kale ahaa inuu aad u isticmaalo masa si calooshiisa ay systemkainuu u isticmaalo marka aad waxaan ula talinaa inay isticmaalo waxyaaba naturalka ah ay haystaan inay ku socodsiiyaan calooshooda aysan daawadin kaska dhaafan dad baa jira tictore oo maaragtay daawooyin qaata iyo wax xanuunsa nooc walba ha noqoto ha ahaato malaria xitaa ha kuhayso daawada ha ku socoto typhoid ha ahaato diabetika ha ahaato hibertis marka mararka qaar inkastoo ay kala duwan tahay standardka daawada haddana qofkaas jirkiisinuu daawadna isticmaalo la rabaa inuu soomanoro taas su-aashaas aad baan usoo lalaaba dad badan ay weydiiyo lakin taas waxaa waaye inta badan daawada markii lagu soo qoraya laba waqti isticmaal ama saddex waqti ha la yidhahdaa saddex waqti isticmaal iyo laba waqti isticmaal haddii saddex waqti daawadu tahato inta badan waxaa lagu soo qoraa after 4 hours sida 4 saac kadib 4 saac kadib 12 saacadood marka adina waxaa haysataa 12 saacadood haysta oo habeenkii marka taasaa waxay keenaysaa inaad jadwalkaada u bedelid maalinlaha ahaa markaa afurtida daawada isticmaalaysaa 3 saac 4 saac markii taraawidi xilli laga baxa adina daawadii kale isticmaalaysaa suxuurdan tii kale isticmaalaysaa hadday noqoto 1x2 hadday noqotona ama 2x2 hadday noqotona daawada waxaa loo baahan yahay inaad isticmaashid after 8 hours 8 saacadood dhexaysiinaysaa haddaad isticmaalaysaa marka afurtid aday cishiya 2 saac maad isticmaalaysaa markaad suxuurinaysa ma isticmaalaysaa mar walba waxaa ku hagahay saacadaha aad haysatid wax ay u dhimaysa ramadaanka ma jirto haddaysan qof bukaan jiifa oo cirbad qaadanaya uusan ahayn waa caadi u isticmaali karaa jadwalkiisa soo gudbisanaya saasaan u isticmaalaa marka wax qabad kama dhalanaysa daawadiisa iyo bixisa
gees kale waxaa jira dad oo walba asalkooda hayfi dhashay iyo dad miisaankooda ofaweyd ah oo culus ama calool oo kaleeto iyo culayskaas leh oo markii ramadaanka la gaaro kaga sii dara ama nasiinaha galaan ama udulqaado waayaan, dadkaas sidee miisaankooda ku dhimi karaan? Aad u mahadsan tahay. Waxyaabaha oo qofka isticmaalaya ay ku xiran tahay dadka inta badan qofna wuu iscateena, qofna inuu hilibku iska ridi waro, qofka dadka waa isku obsidmarka taas waxaa wanaagsan. Dadka inta badan isticmaalaya markay raashinka cunaan wasaaxanayo kaleeto, marka qof waxaa jira marka labadooda ahayn, nin inuu hilibku si dhigo rabaa, nin inuu hilibkii oo xor oo kordhiso ma, qof udhexeeya jira marka iska ciyilaya qofkaas, ugli mana aqaan waxaa ku ciyilaya. Marka problem kaas oo kaleeto waxaa waaye markuu raashinka cunoo kaleeto wuu seexanaa inuu jifto sameynaa, uusan daawadii raashinkii oo cunay uusan bixinin, cagsi sameynin, afkii gacanta markuu kala qaado waxaa waaye sariirtiisu tagaa. Qofkaas oo kaleeto way keenaysaa inuu ku ciyiro raaxa dar dareemo. Laakiin dadka kaleeto oo ah in ay iska ridaan miisaanka iska dhimaan kaleeto, exercise badan inay sameeyaan, raashinkana ay cunitaankeeda waxyaabaha oo brutiniska inay yareeyaan ay isticmaalaan waxyaabaha kale, vegetablska mar walba vegetablska inay isticmaasha, vegetablska 3 times waa isticmaali kartaa, laakiin raashinka ma isticmaali kartid oo haro inaad waxyaa isticmaasha xadidan. Marka ayaga mataa waxaa ugu dara marka dadka oo ayagoona oweyn cayilaayo oo ku dhaha inuu ramadaan buu ku cayilaya, sababto ah waxaa ugu imaanaysa waxay tahay excess iyo waxba ma sameynayo, wax walbana uu isku cunaa, markaasa lagala talin lahaa inuu animity excess sameeyo. Axwada soomaalida waxay dhahdaa waxay keentaa dhiigyari, dhiigyari keentaa hurdayari keentaa bulayin. Ramadaankiina adoo maantana soo maraayo biyihii iyo waxay dhiiggaaga soo celin lahay ayba nusqaan ku jiraan oo inaad jirka ay kabtid u baahna electrolytekaaga iyo waxaagi aysan kabnayn, haddaad qaxwo ku afurtid meesha maxaa ka dhalan kara? Qaxwada iyo shaaha iyo waxyaalahaas energy laga helo waayo dad badan aa jiraan oo dadka marka oo qofka bilaadan isku dadku jirku isku difaac maaha isku kii maaha mata, marka qof walba ilaa u dhali, marka dad waxaa jira hadday isticmaalaan aan hurdaynna jiraan hurdun waxay kuleeyin qofkaas aniga hadaa mar isticmaalo ma hurdaya kuleey, mar qofkaas oo kaleeta oo hurdala-aanta waxbaa iska dhaafi karaa. Dad kale jira waxa kuleeyin qaxwadu waa jeclahay laakiin gaasay u kicinaysaa, gaaska marka qaxwada ma kicinaysa waxaa kicinaya waxyaabaha lagu daraya sinjibiirkii waxyaalahaas, marka taasoo kale inay ka yareyna ama ay ka dhaafaan ee qaxwadooda isticmaalaan ma kicinaysa, ma kicinaysa laakiin sinjibiirkii waxaasaa kicinaya. Marka dadkana isku gaas maa isku sina ma ugu kacan, dadka dad waxaa arkaysa kule ana moos daacuna way ugu kaca ku dhaha, qof lidaanta daacuna u kaca, qof timirta ku kaca, qof siwa marka laakiin waxaa larabaa qof walba waxaan kula talina qof walba waxyaabaha oo opositeka ku yahay oo dhibaya inuu iska dhaafo, hadduusan dhaafin xataa u yaray almiina laanmarka in la yaray ama la iska dhaafo. Waa daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijyada aanu talagalnay bisha ramadaan, mid ka mid ah qaybihii dhexe ay barnaamijkan ku jirnaa. Bal doctor maxamed ayaa waxaan sii weydiinayaa su-aalo kale oo la xiriira ramadaanka oo aan hubo inay ka dhex guuxayaan. Doctor, waxaa jira dhalinyaro inta afura markay afuraan oo calooshii ay buuxsanto deedna yidhaahda jiim baan aadayna, calooshii u buuxda nin rabo inuu jiim soo qaado, dhowr dhibaato meesha waa ka dhalan kartaa oo caafimaadka maskaxdiisii iyo jirkiisii iyo calooshiisii iyo maaragtay breshar uu abuuray meeshaas ka war. Waa inta badan waxyaabaha dhaca oo problemska imaada gacmeen waxaa ku geysana waa sax, laakiin ma u maleynaya waxyaaba aan iska diwan problem ugu imaanaya inta badan ma noqdaan, intooda badan waxyaaba anaga aan geysan. Marka maadaama geesitaankaas aan focus ka saarino in qofkani wuxuu ku leeyay maanma soona anoo baahan jiim aadigay, marka wuxuu ka durbidaa isigu dhargan inuu jiimka aado, laakiin caafimaad ahaan waxaa wanaagsan qofka inuu isticmaalo normal ka dhiga xitaa waxyaaba oo macquul ah oo inuuno raashinkiisi dib u dhigto, laakiin isagoo baahan inuusan exercise ka sameynin adoo baahan imoole, qofkaas waa qofka over oo u buurno kaleeto ama loo sameynayo in miisaanka laga dhimo laga sameynayo qofkaas. Inta badan qofkaas oo kaleeto waxaa loo sameeyaa raashin u gaar ah inay isticmaalaan sida vegetableska x ama ukunta o kaleeto malaayiga o kaleeto iyo waxyaalahaas inuu qofkaas isticmaalo uusan baahanin, mar walba baahida ayaa laga mamnuuca qofka qof baan weligiis waxba ma samayn kar soma, laakiin inuu raashin isticmaalo oo iska dhaafo waxyaabihii kaleeto briiskii baastada iska dhaafaya waxyaaba cuntooyin loo qorajaro. Marka hadda jiimka inta badan waxay sameeyaan qofka oo
miisaankiisa weyn yahay oo kaleeto ama qofka buur oo kale hilibka dhimi rabo waxbaa loo qoraa, laakiin dadka kaleeto dhan waxba looma qoro. Dadka kaleeto oo jiimka dhiginaayo waxba malagala talinaya, ma laha raashin hebel laaf, raashin hebel samayn lama dhaha, ha yaacdo dad kaleeto. Laakiin waxaa focuska is saaran waxay tahay qofka oo inuu miisaanka dhimi tahay, laakiin dadka dhan meesha joogo ayagay mas-uuliyad ka saaran tahay oo laga rabaa inay yidhaahdaan ama ay u sheegaan sharaxaad iyo qaabka raashinka ay cuni lahaa inay sameeyaan ayaa laga rabaa. Marka aad ayay halis u tahay inaad adoo dhargan oo waxba qaadi karin jimkiisa, aad ayay halis u tahay. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.